marka la yiraa daymuurado marka la yiraa laba qaybood ayay u kala baxaan. Qayb waxaa la yiraa falakaani oo waa qaybta ay leedahay waddanka uu leeyahay caalamka waddanka ku buugsan yahay magaca waddankana ku duwan. Qaybta waxaa la yiraa general aviation oo waa kuwa ay leeyihiin ganacsatada iyo private sector ay leeyihiin. Soomaaliya inta taariikhda jirto oo jamhuuriyad Soomaaliya la yiraa kama jirin waxaa la yiraa general aviation oo ay leeyihiin private sector. Waxaa la sheegay oo keliya hal dayuurad oo uu isagu ku duulo isagu leeyahay min talyaaniya oo la yiraa Boeing. Dayuurad kale oo Soomaaliya laga diiwaangeliyey oo baasaydal qaada oo taariikhda la xusaa intay jamhuuriyadda Soomaaliya jirtay ma jirto. Dayuuraddii ugu horreeyey waxaa keenay mulkilaha Xaaji Ibraahim Hala Airline. Waxaa kaloo keenay shirkadda Freedom Airline oo dayuuradaha iyadu hoor u lahayd, laakiin because of civil aviation-ka Soomaaliya ama hay-adda tuuriska oo aanay u dhammaystirnayn shuruuddeedu waddan derisa diiwaangelin ka haystay. Markaa isagana waxaan ku ammaanayaa inuu noqdo ninkii ugu horreeyey ganacsadii ugu horreeyey ee ku dhiirada isagoo waddan derisa ka wata taargo inuu diyuuradiisa usoo dhigo. Jacaylka waddankiisa awgiis oo diyuuradiisii go'aansaday inuu ka fajiyo taargadii ajnabiga ahayd waa saboor Soomaaliyana uu siiyo diyuuradiisa. Hambale ayaa leenaa Afrika meerlay. Intaa kadib waxaa jira hay-adda tuurista rayidka Soomaaliyeed markii uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la wareegay waddanka maamulkiisa waxay maraysaa marxalad ah in hawada Soomaaliya bicoo sidaad ogtihiin hawada Soomaaliya waxaa maamulaya jamciyadda qurmaha ka dhexaysa waxay maraysay in jamciyadda qurmaha ka dhexaysa ay ku daashay project noocaana oo hawo waddan maamula adduunka kama jirin. Wuxuu ahaa kii magaciisa ah oo ugu horreeya afar jeer ayaa magaciisa la bedelay sababtoo ah shuruudii iyo mandatekii UN ku siiyey iyo dherka inta waqti uu qaatay ee isla jaanqaadi waayey taasna waxay keentay in mar walba magaca laga bedelo. Markii ugu dambeysay 19-kii January 2017 labaatan maalmood ka hor intaan madaxweynaha la dooran ayaa shir wuxuu ka dhacay waddanka Hindiya. Macruuf ayuu ahaa, dadka kale oo Soomaaliyeed way ka warhayaan. Shirka waxaa Asia Pacific xafiisada ECAO leedahay ayaa kusoo qayb galay. Waxaa lagu go'aaminayay wixii laga heli lahaa hawada Soomaaliya. Laba option ama labo ayaa miiska lasoo saaray. Mid uu yahay in hawada dhan la xiro, waddooyinka laga dhigo one-way system oo hal gaarjina si aanay diyuurada u kulmin, iyo in loo qaybiyo waddama deriska. Halkaas markuu mareeyey madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa la doortay, wasiirka ayaa la magacaabay, wasiirkii ayaa u sheegnay madaxweynaha jamhuuriyadda u geeyey. Halkaas ayaa waxaa ka dhashay go'aanka aan maanta meesha u fadhino oo aan u dabaaldegayno oo ah hawadii Soomaaliya la soo celiyo in civil aviation-ka laba qaybood ayaa loo qaybiyaa oo qayb ah adeeg bixiyaal iyo qayb ku kontaroosha in adeega sidii saxda ah sharciga waafaqsaneed adduunku ku heshiiyey in lagu bixiyo. Marka qaybtaa kormeerka samayn lahayd Soomaaliya markii burburtay waa laga tegay. Jamciyadda qurmaha ka dhexaysa waxay qaadatay qaybtii adeega bixinaysay oo keliya qaybtaasoo ah qaybta lacagta soo saarta. Marka Soomaaliya waxay ku khasbanaatay inay qaybtii shuruucda ay dibalogalayso oo hadda uu agaasime ka yahay Maxamed Axmed Cabdulle oo aayadaha quraanka loo akhrinayay qaybta air navigation oo adeega bixinaysana cala jaamacaadka oo xiriiriya noo ah ayaa agaasimo ka ah. Marka Soomaaliya waxay gaartay in ay shuruucdeedii dhammaystirto, ganacsada Soomaaliyeedna ay ku dhiiradaan in ay diyuurada soo ay iibsadaan. Mahadeeda waxaa iskale Allah, kasafa waxaa iskale madaxweynaha jamhuuriyadda iyo wasiirkeena gaadiidka iyo dowladda hawada. Hadalkeedu ku dheerayn maayo maanta waxay noo tahay maalin weyn. Soomaali Airlines maanta inaan bilowna one second nagama xigto. Sida Hal Airlines ay 1.2 million euro uga soo bixisay ayay Soomaali kusoo gadan kartaa local travel-ka ku bilaabi karnaa adduunka ayay aaminaya, kadibna waxaan bilaabi karnaa diyuuradii international-ka. Marka war meyd nooma jirto, shuruucdeenna waa noo dhammaystiran yihiin. Nin kasta oo Soomaaliya oo ciil qabay, waddan deris ciil ku qabay, maanta ciilku waa ka baxay.
nin kasta oo soomaaliya oo lacag haystay oo islaawada dirisa ma uraad sakirtaa taarlo maanta cilmi waa ka baxday maantay nin kasta oo soomaaliya gacmihiisa kartiyadii waa laga furay madaxweyne maxaa cabdullaahi farmaajo ka furay wasiirkeena gaadiinka ka furay maadee ka gaarto baxda heerka duuliskana waxaan leeyahay hambalyo airlinesta soomaaliyeed gacsiga soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo doorka ama roolka ay ku lahayd hawada in la soo celiyo dad badan ayaa rool ku lahaa waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda agaasime xabeed oo v i b da agaasime airborka waxaan leeyahay agaasime aad baa u mahadsan tahay roolkaadii iyo kaalintaadii waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo maareeyaha hay-adda isgaarsiinta qaranka soomaaliyeed oo markii aan diyuuradaha rejistar garaynayn diyuuraddu waxay u baahan tahay in la yidhaahdo in la siiyo wax loo yaqaan radio license marka radio licensiga oo frequency-ga ay diyuuradda ku hadlahayd aviation frequency ayaa hay-adda loo risaab gareeyey laakiin hay-addu ma bixin karin licenka frequency-gaas lagu isticmaalayo agaasimaha ayaa noo fududeeyey laba saacadood ka yar ayuu markuu maqlay soomaaliya ayaa diyuuradda ugu horreysay diiwaan gelinaysa laba saacadood ka yar ayuu ku soo bixiyey marka isagana waxaan leenaa mahad ballaan inaan kaa gaarto dhammaantiin soomaaliya waa cusub ayaa u baryay maanta waxaan la tartami karnaa civilization caalamka